But when this little bit of money that we got is gone, what we gonna do? What we supposed to do to pay our bills? Millions of U.S. workers are bracing to be laid off from their jobs again. Right now, I'm trying to get a job at Papa John's to work during the day. Delivering pizzas? Delivering pizzas. Tens of millions of Americans struggle to survive daily life in the midst of the coronavirus pandemic. The number of unemployed Americans has more than doubled since the pandemic began. And some 55 million are now living in poverty. 8 million joining the ranks since May. Time is running out for lawmakers locked in a stalemate over a new coronavirus stimulus package. Nancy Pelosi at this moment does not want to do anything that's going to affect the election. And I think it will affect the election negatively for her. When the president did his strange tweet that said, we're walking away from the negotiations, it was like, what? The Democrats have not been interested in reaching a deal. And until they do, we're at a stalemate. So, Molly, let's get real. Is it at all likely Americans will see any relief before Election Day? Straight up. They won't see it before Election Day, but it could pass before Election Day. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabti dhaqaliya kuhiru YouTube channel ki Facebook page ki khufar bufi dhu gana gara. Damantin kuli giri dhir ki wala liya ghaliya ncha Allah yuhani dhu kusadu gana yasim raga dhali YouTube channel ya dhali Facebook page. Intaba ashaabi yila sudu gana ashaabta nuk usubi kwa usubi YouTube channel ki Facebook page ki bernami shada yana mughala dhan wuhur nuk usubi yin. Please and please haddi atay qof nuk usub. Walaal nagu cusub, please and please hail maamin inaad channelka subscribe kareedo beelkan furato si aad ula sii socoto ama ula socoto video iska dambe aan soo dhigi doono insha allah hadii laadmo sidaas si lamid a walaasheyda ama walaalkayga soomaaliyeed waxaan kaa codsanayaa inaad videoska sii share gareyso soona laa gareyso insha allah hadii laadmo inaad laa gareysaayo waxay iga caawinaysaa mataqaanaa inaan dad badan gaaro ee waxaa jira wax la yidhaahdo youtube algorithm wax la yidhaahdo oo haddii aad laa gareyso haddii aad laa gareyso dad kale ayuu sii tusaaya haddii laba qof laa gareyso dad kale ayuu sii tusaaya dad ayuu soo bandhigaya calashan videoga marka walaalo kale oo soomaaliyeedna waa ka faa'iideysanayaan anigana waa ka faa'iideysanaya dee waayo dad badan ayaan gaaraya waayo waxaan rabaa inaan audience badan aan helno views badan helno subscribers wax badan inaan helno ma fahanteen أصحابي سياسي لما دوحني كعد سنة كومنت تيجي يقول رافتا نضي يسا واحد طلع عمد صالة عم حتى سؤال هذه قبتان إن شاء الله ديرا المحاسو دي تونا إنك جواب سؤالي هنا إنتي كران كيغا بإذن الله الكريم إنك سوز كجيرو غرير دنك وقتك إلا هاي وقتك نقوم عريريو لكن هدانا دانا أيان لينا هاي واسكا مشكور سنة أيان تان فيديو سوما أنا سمينين إن سوما أنا بوست كرين رنتي آدي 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 أنا وحما لكن أصحابي دروفتا يا كينيسا وان جعل أنا مالك فيديو صوري لكن هدانا soo ma dhigi karo maalin kasta laakiin mar walba oy dhacdo arrin lamid a arrinta aan caawo ka hadlayno insha allah hadii laad maxaan isku dayi doonaa inaan video kasoo sameeyo oo aanan arrimaha noocaan oo kale aanan ka aamusan runti way yar tahay dadka ajaanibtaha oo kale arrintahan oo kale markay imaato way iskala hadlaan oo macnaha maxaa la lahay videos ay ka sameyan lakin dadka soomaalida badanka ma aan arkin qof dadku waxay u baahan yihiin communityga iyo ido waxay u baahan yihiin qof ka hadlaayo ma aan arkin weli oo calashaan u sameystay channel oo dadkii ka update gareynaya waxyaabaha noocaana waa arrintaan ka hadlayno waxaa waaye benefits kamida benefits kama waxyaabaha ay bixdo barnaamijyada ay bixiso oo ay dadka ku caawiso dowladda maraykanka waxyaaba kamida oo insha allah hadii laad masbuucaan ama masbuuca xiga adiga ilaa laba usbuuc la bixi doono insha allah hadii laad si aad ogsoon tihiin musiibooyin markay dhacaan ama dhaqaale burbur dhaco dowladda maraykanku dadka waxay ku kaabtaa lacag ayay ku kaabtaa oo caadi ay u siidaa oo si daaragti oo aan canshuur laga qaadaynin oo aan waxaas oo dhan lagu canshuuraynin ayaa dowladda toos u siidaa dadka oo cashaan benefits sida food stamp oo kale ama barnaamijka cuntada oo kale sida caafimaad oo kale saas oo kale ayay lacag u siidaa waxaad ogsoon tahay 2020 horaantiidii markii cudurkan faafay oo soo baxay aan magaciisa sheegi karin haddaan magaciisa sheego wuu ugu qabsanayaa youtube-ka laakiin cudurkan markuu soo baxay oo aadka u faafahay oo dad badan ay u dhimanayeen dowladdu lacag ayay bixisay qofkii waxay siiday dowladdu 1200 iyo caruurta oo ahayd 500 calashaan haddii qoysku saddex ka kooban yahay hooyo iyo aabo iyo canuga duu ka kooban yahay hooyada aabo waxay lahaayeen min 1200 ayay lahaayeen canugula 500 ayuu lahaa marka lacagtaasito in la bixiyo ayay ahayd oo mar walba la bixiyo ilaa ay taagan tahay xaaladan hadda jirto oo dadku dhimanayaan cudurku dhimanayaan dadku u soo ridanayo dadka ay shaqadii dadki shaqalaanayso dadkii wata shaqey karaynin oo businessyadii xirmaayaan in lacagta lasii wado ayay ahayd oo wax sharciga dastuurka maraykanka si guuda u qoraya laakiin intaas hala bixiyo ma jirto okay
marka lacag si in la bixiyo ayay ahayd waa la bixiyo sababtoo ah labada xisbi ayay aad isugu heystay sidaad ogsoontihiin labada xisbi waxaa kala heysto republicanka oo qolada donald trump ah senatka ayay heystaan ama aqalka odayaasha ayay heystaan baarlamaanka ama congresskana waxaa heystaa democratska ayaa heysto ayaga ayaa u taliya oo majority leaderka qofka ka ah waxa weeyaan waa democrat waaye senatkana waxaa majority leaderka ah majoritygana heysta qolooyinkaas republicanka marka labada qolo waxaa la rabay lacagta intay isla ansixiyaan oo ka doodaan dadka maxaa ku filan suuqa ka warrabo waxaas oon intay dhahaan in intay isla ogolaadaan qiimo gooniya ee dhahaan cabdullaahi salaad 1200 hala siiyo heble saan hala siiyo macnaha qofkii ma carbaabayaan laakiin dadkii insa la siiyo ayaga oo ama criteria goori ku xiraa tusaaloo kale waxay ku xiraan waxaa kamida incomeka dadka kii hore waxaa ku xirnay sidaad ogsoonti qofku hadduu sameeyo $100,000 wax ka hooseeya hadduu sameynayo sanadkii oo dhan lacags waa la siinaya marka dadka soomaaliyeed intooda badan waa helayaan tusaaloo kale waxaa jirta dadka dhalinyarada aan isnaqaano sida shaqsiga isku naqaano oo ka warhaysa ama og inaan calashaan social media baarbaaro ama news kala socdo ama warbixinada baarbaaro ayaa waxay soo weydiinayaan tusaaloo kale war stimulus check xagoo maraa lacagta lin sii jira xagay mare dadaa iga soo weydiinayay runtii siyaabo kala duwan ugu soo weydiinaya dumarka u badnaadaan dumar badan ayaa soo weydiinaya ila caruurtooda ay iska haystaan mugta mare dad badan ayaa soo weydiinaya marka runtiina waxay lacag aada loogu baahan yahay ma ahan soomaali oo keliya laakiin mujtamacii america ku noolaa dhan ayaa u baahan waayo dadkii ma haystaan cuntay cunaan 7 million in ka badan ayaa dadkii homeless noqday oo guryo waayey oo biiliska iska bixi waayey oo morgageka iska bixi waayey morgage waxaa la yihahdaa lacagta lagu bixiyo maxaa la yihahdaa guryaha markaad guri qaadato ayaa lacagta kiskis loo bixiya soo maa bil walba intaad bixinaysaa morgage la yihahdaa marka morgageka ay iska bixi waayeen dadkii biilasha ay bixi waayeen ciyaalka ayay cunto waayeen marka aad ayaa loo dhibaya qolooyinka republicankuna ma ogola inay dadka lacag farta ka saaraan republicanka waxaa ujeedaa qolooyinka hadda waddanka maamula ee donald trump iyo gruubkiisa waana qolooyinka senatka heysta sidoo kale marka madaxweynihiin waa ayaga senatkiina waa ayaga qolooyinka democratska ayaa badanka uga fiican shacabka ayagu laakiin waddankiina ma maamulaan hal waxayna heystaan hal aqal ayay heystaan oo ah congresska marka oo ilhaan cumar iyo qolooyinka ay ka tirsan yihiin waa marka aada iyo aada ayaa laysugu dhimutay qolooyinkan waxay ka hormariyaan baarlamaanka waddanka maraykanka ama senad ahaade ama congress ahaade waxa koowaad ay fiiraan waxa waaye political agendaska ayagu ay leeyihiin barnaamijyadooda siyaasadeed mu masaacidayaan barnaamijyadan tusaaloo kale waxa ay ku dagaalamayaan waxaa kamida dadka barnaamijyada horta waa fara badan yihiin oo isku haystaan oo isku mari waayeen barnaamijyadan waxay leeyihin expiry date tusaaloo kale unemploymentiga aada iska xaraysato mar walba oo lacagta kuusoo dhacdo expiry date ayuu leeyahay mar walba waa dibaa loo cusboonaysiiyaa tusaaloo kale kan hadda dhowaan ayuu dhacayaa usbuucii hadda dadku waxay helaan dadka unemploymentiga ama shaqala-aanta ee apply garista waxay helaan $600 hadda soomaa hadda midka la cusboonaysii doono barnaamijka cusub oo imaanaya waa la yareeyey lacagta hoos ayaa loo dhigay waa la socodsii doonaa insha allah hadii laadmo sidoo kale lacagtii la isisii jiro stimulus chagi ama chagi soo dhici jiray halka mar soo dhacayaan dhehe sanadkan sidoo kale waa la bixi doonaa insha allah hadii laadmo meeqaa la bixinaa insha allah goormaasa la bixinaya waan soo wadaa laakiin horta muxuu dib ugu dhacay wuxuu dib ugu dhacay doorashada marka la gaaray tusaaloo kale haddii lacagta la bixi lahaa qolooyinka republicanku markay bixi lahaayeen laakiin waa inay isku waafaqaan senatka iyo republicanku inta la bixinaayo in sharci lasoo saaro la qoro oo la saxiixo waa soo maa oo madaxweynuhuna sidaa ku saxiixo marka marka lasoo saaray waxaa la yidhi donald trump ayay taageeraysaa doorashada ka hor haddii la bixiyo lacagta donald trump wuxuu leeyahay lacaga in siiyo dadkii lacaga in siiyo markuu yidhaahna madaxweynuhu wuxuu kusoo jiidanayaa shacabka ayuu kusoo jiidanayaa marka qolooyinka democratska ayaa lugta ku dhigay hal la badiyo ayay dhaheen calashaan oo xadkii ka bixeen tusaaloo kale waxay dhaheen dadkii hala siiyo 3,000, 4,000, 5,000 hala siiya ayay dhaheen qolooyinkaanu lacagtii way ku dhegan yihiin soo maa inay bixiyaan waa rabeen si ay doorashada uga saacido laakiin haddana lacagta ayaa badatay marka waa la isku qaqabsaday dib ayaa la isaga dhigay doorashadii kadib ayaa layidhi doorashadii kadib haddana waxaa jira wax la yihahdo barnaamijyo lagu saacido small businesseska lagu saacido ama maqaaxiyaho kale oo hadda xirmaayo runtii oo aan suuq yeeli doonin oo la iska xiri doono waayo waa meelaha laisugu yimaado barnaamijyada noocaas oo kale lacag lagu saacidayo ayaa jirto qolooyinka republicanku lacagtaas ayay u sacayinayeen inay helaan oo badan qolooyinka democratskana hadda marka doorashadii kadib waxay raadinayaan lacag in dadka la siiyo oo check
and la siyo dadka sida key and april in ahead aan maleenaya 2020 guarantee dadka la si marka qolo walba meel ay urdeysa oo calaashaan qolo walba barnaamijka meesha uu urdeysu wuxii saacidaysa and barnaamijkooda siyaasadeed way faan soo ma laakiin hadu xal yimid and sanadkii ayaa waxa laga qabsan raba madaxweyni waa laga qaatay qolooyinka republicanka and madaxweyni waa laga qaatay congresska hore looga heystay sanadkii ayaa lagu qabsaday hadda een waxa loogu hadlaa marka gobolada yar oo waxa jirta hadda doorashadii sanadka een aan macna maxallahay een xubna kamid ay ka sii socoto wax yar ayayna ka horeeyaan kongreska sanadka marka laga hadlayo aqalka sanadka marka waxa la yiraahdaa hadii aanan dadka lacag siinin dadku waxay noo arkayaan caqabad inaan ayaga ku nahay danahoodii marka dadku way naga codeynayaan ayagana aan jeeg isaga ogolaano waxaana watay oo ku dhaganaa jeeg in dadka la siiyo ama dadka lacag la siiyo dadka la saacido qolooyinka dimuqraatiska marka weli waxay ogtahay political agendaskooda inay fulinayaan laakiin hadda waxay isku raaceen oo ay leeyihiin waxaan gaarayna heshiis ayaan rabnaa inaan gaarno heshiis ayaan u dhownahay waxyaaba badan ayaa isku raacnay dadka lacag ayaa la siinaya haddaba su-aashu ayaa waxay tahay aada danaynayso ama macnaha maxaa lalahay la rabo in la ogaado waxay tahay lacagta la siinaa dadka intay la egtay hadda waxay ansixiyaan lacagta hadda fikirkooda si fiican uma xasuusto laakiin horta waxaa la saa'idinayaa laba arrinba hadda waa la ansixinayaa waxaa laleeyahay hadda waxay leeyihiin ayagu marka aada fiiriso tusaale oo kale qolooyinka dimuqraatiska nin u hadlaya ama uma hadlaya isagoo afiyaan umaa laakiin nin kamidoo hadlaya wuxuu yidhi oo runtii aadna taqaanin oo aad iyo aad iyo aad barnaamijkan u riixayo oo laha dadka lacaga la siiyo oo Bernie Sanders la yihaahdo oo xitaa la tartamay Joe Biden la tartamay markii xisbi levelka xisbiyada ama marka xisbiyada laga soo baxayo aad uu la tartamay Joe Biden Bernie Sanders oo la wareysanayo wuxuu yidhi tusaale oo kale to be precise that yet hasn't been accepted what you want right that is right where we're at right now as I understand it is we're between $600 and $700 for adults and $600 for children so we are making progress but I want us to go even further because I think when you ask people out on the street what is the most important thing the government can do in this terrible terrible moment they will say give us some help we need right. some help right now to pay the bills and that's what we're trying to do researchers have found senator and laagta dadka la siinayo oo tusaale kale hadda waxaan isku raacnay yiraahdo dadku wax badan ayaan u rabnay laakiin waxay dhahaan wax la yiraahdo and perfect should not be enemy of the good calaashan hadii aad saad rabto weydo wax walba oo macnaha wanaaga lagama tago calaashan wax kasta oo dadka anfacayo waan u qaadaynaa ayuu leeyahay hadda waa xilliya fasax ayaa lagu jiraa dadku waxbay u baahan yihiin taageero marka wixii waxaan ka dareyn ayaan dadka u qaadnay ayuu leeyahay tusaale oo kale dadka taksiritaanka sameeyey oo qofka weyne macnaha waxaa laa shaqeeya ee taksiritaanka sameeyey 2019kii sameeyey 2020gan kama hadlayno taksiritaanka sameeyey waxaa la siinayaa ayuu leeyahay $700 qof caruurtana mid walba waxaa loogu darayaa $600 tusaale kale haddii qoysku yahay saddex haduu yahay hooyo aabe iyo hal cunug haduu yahay hooyada iyo aabe waxay helayaan mid $700 cunugana wuxuu helayaa $600 marka saas ayay isugu darsoomaa waxay noqonaysaa 1,400 oo lagu daray 2,000 ayay helayaan qoyskaas marka saas ayay noqonaysaa insha allah hadii laan sidoo kale waxaa la dheereeyey oo extension lagu sameeyo lagu cusboonaysiinayaa waxaasoo dhan wax la saxeixay maahan oo hadda la hubo maa isa ka hoos bixin waxaadda behind the scene ayay isku raacaan oo calaashaan wax oo doodii ka soo baxay waayo go'aamo ka soo baxay afka ah saas aan yeelo sharcigiina waa la qorayaa weliba xitaa berri oo isku imaanayaan kuma jirto ajendaha in loo codeeyo laakiin waxaan leeyahay insha allah hadii laad muxee waxaa loo codeyn doonaa jimcaha madaxweynuhuna wuxuu saxiixi doonaa sabtida insha allah hadii laadmo kadibna mandayda wuxuu gudbi doonaa ninka heesta qolooyinka treasuryga heesta kadibna sidaas ayuu calaashaan ku manage garay doona dadkii lacag u dir doona marka waxaan dhahnaa caruurta waa $600 dadka waaweynna waa $700 waa difaanteen soo ma marka lacagtaas hadda wax la isku raacay maahan markasta ayay kala boodi karaan laakiin hadda waa waxay af ahaan isku raaceen maadaama wixii aan la saxiixin oo aan loo codeynin maahan wax sharciya maahan hadda wax walbana sharci ayaa laga soo saara waxaad ogsaanaataa barnaamij walba dowladda wareynka bixiso mogiinaan video hore u sheegayin kale laakiin barnaamij walba oo dowladda maraynka bixiso tusaale oo kale caafimaadkao kale wuxuu leeyahay start date expiry date ayuu leeyahay markasta oo expiry date ku yimaadana
وحاسقين يماذا اللي بدأ قال ويكدولان شرعي يسو ساران شرعي يكدقان مدحوينا يا صحيحو مدحوينا دورا مركب فيتو عضو يوليه وديدي كرا علشان لكن تان حدا مدحوينو انو ديدي كرا إلا ما هواي ضد كي مرايكن كاه يقولن أيام عنا محل لها يهدى دباتيسان قفكس أيا دقالو ودباتيسان مركي لما انو ديدي مركز سيدان لغو بحنا يا والعقدة تكسرتان كي قدن بيسي هدى دولد information كاه سيدان دي العاق وسو نقوني سنة هدى كونكو بحسي حدي ان اد بحيني سنة هذا كونكو بحسي علشان مركز تكسرتان كاه سميني سيد اما وحبا لغا الربا اما وحبا لغوسو عليا سوما حدي لبداس اما هدد وح بحيني سنة هدد كو بحسي اكون هدد كو بحسي حدي اد هلي سنة اكون هدد كو هشي ان شاء الله دي لاد محال لعي دونت ان داركت البوس لوسيو اكون كان لغوسو ديرو حدي اد سنجل تانا تدوا دا بغو لغوسو ديرو dad arur leedahana inta aad leedahay lagu dhufto oo macnaheedu waxa la 600 lagu siiyaa adigana 700 lagu siiyo okay marka saas aad leedahay insha Allah dilaano hadii kala check lagu soo dir doona dib ayuu kaaga dhiftoona marka usbuucii ayuu qaadan doona way check waa la soo diraya waa la saxa UPS ayaa lagu soo diraya kadibna wadadu soo maraya waqtigeeda ayuu qaadana marka insha Allah dilaad min sayar rabina la soo siiyo go'aan ayaa la gaari lacag ayaa la bixi doona insha Allah dilaad mu hadii loo codeeyo maxaa maxallaha hadda weeyba loo codeeyo waxa jirta wax liiraado majority leader iska majority leader waxa ka ah congresska Nancy Pelosi na liira oo haysata aqalka congresska senatkana oo xitaa maxaa maxallaha iyaduna waxay tiri waxaan sameeyay progress ayaan sameeyay odaga heesta sanadkan wuxuu progress ayaan sameeyay lacagtan waxa noo sheegay Bernie Sanders marka wixii aan way isyaal yeelanaya waxay weeg tahay intay san fasax hada fasax yeelayaan xitaa waxay ku heshiyeen ilaa ay dadka ka caawiyaan oo ay lacagtan ansixiyaan oo ay sharci ka dhigaan oo madaxweynaha u gudbiyaan inay xitaa fasax ya qaadan waajib fantaasi soo ma marka saxaabi insha Allah diilaadmo saasi noqonaysa lacagtaas kaabiga ayay nagu soo haysaa insha Allah diilaadmo waan arki doonaa insha Allah hadii alleedmo sidee noqoto hadii kala boodaan way kala boodeen hadii kalana hadii kala boodaan iyo hadii si kala boodin iyo sidee noqotona next video ayaan kula socodsi doonaa insha Allah hadii la saxaabti USA ga iyo saxaabti USA video gaan channelkeena ku xiran ama aan ku xirnay insha Allah hadii la bilis bilis saxaabti kala si wadaaga dadka walaaliina la si wadaaga si ogaadaan dadka mar walba macnaheedu waxa la hayay waayo dadku shaqalaanaya ku dhacday maxaa maxallaha biilashii in bixiyaan ay ku adkaatay waxyaab badan ay ku adkaat marka insha Allah diilaan walaalkaaga iyo walaashaada kale uga sii farxi si share gara insha Allah diilaan mo aad ayaa loo ogolaaday in la bixiyo khair badan in dhaafay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh